مناسبتنا كقب سنتي روكتا آخرس كي كيدك مقالة بربرا وها مناسبة سنة الله سنة كي كستبو لقبتو أيا وحكا سوى قيب قلي وزيرك وسارة مالية دا سومالي لان رسابك قبل كساحل مايرك دقمدا بربرا حل لبانو يمرت شرف كالدوان أوكا كالي يمي قبل دا سومالي لان غورنتي وحكا وربحية مناسبة داسي عبد الناصر أفريقا وها مسؤولك روكتو كتبتا مقالة بربرا برامج كان وحويا برامج كان وطلق قلي إنا نكوم عموسنو oo ku weynayno akhristayaashii maktabadan loo dhisay oo hawshii lagu tala galay runtii oo fiyay waxa kale oo aan doonayaa inaan ku maamusno mar kale ee shaqaale weynaha maktabadan ee u fududeeyay inay akhristayaashu ay maanta halkan ku maamusnaadaan ama ka qayb qaatay sidii ay u noqon lahaayeen dad sida aynu halkan ku arki doono intaas oo graaf aad kacay oo akhriska ah waxaanu kale oo xafladdu jeedadeedu tahay inaan ku maamusno volunteeriskii mutadawiciintii ka qayb qaatay barnaamijkan akhriska waxa kale oo halka ka hadlay gudoomiyaha rugta oday Cismaan Xaashi iyo Jaamac Muusam Jaamac oo ah marti sharafkii ka soo qayb galay een maktabadaasi way soo socotay waxaan mudaa kulay in marxalad badan soo martay maantana ay marayso halka aynu markaa arkayno marka kaliya waxaan kaga bixi lahaa hadaynu dadaalno oo wax bilowno oo fikirro inay waxaas dhaqaaqayaan oo hirgelayaan runtii markay neegno halkeenu joognay halkay wax ka soo bilaabmeen waxay muujinaysaa 15kii sano u dambeeyay dadaalkii lagu jiray ee wax weeyaan halkan inuu hoos fadhinaa waxay calaamad u noqotay in haday ummadu wax isku darsatay wax sameysatay inay wax wanaagsan sameysan karto gabagabadu waxa halka ka hadlay duqad degmada Berber Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidin barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shiree balyo ayaan leenahay aad baan mas'uuliyiinta iyo halwadeenada iyo gudiga library-ga baad ma maleenayaa waxaan jeclahay inaan laba qodob uga faa'iideysto qodobka koowaad waxa weeye degmadeenu waxyaalaha horumarka ku tallaabsiyay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay dadka reer Berber volunteer ku shaqeeyaan gudiga caafimaadka halkay marinayaan wax weyn ognahay gudiga library-gana caawa markaati baan u nahay halkay marinayaan waxaan leenahay suuqyaalyaal dadka reer Berber inay waqtigooda ka jaraan ay danta guud ka shaqeeyaan waxaan aad u dhiirri gelinayaa oo aan hambalyeynayaa iyagana dhammaan akhristayaasha qiimaha leh ee halkan fadhiya ee ilmaha shan jirkii ugu yar yahay dadka da'da waaweyn ee ku jiraan ee shahaadooyinka lagu doonsiyay shaqaalaha ka shaqeeya library-ga ee munaasabadan quruxda badan la caawinayo soo agaasimay aad baa u mahadsantihiin intana kale la isugu yimaada maamul wanaag ayay ka mid tahay waxaan leeyahay hambalyo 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 inta waxaan uga gudbayaa library-ga anigu shakhsiyan meel waqti lagu qaato waxaan ugu jecelahay masaajid iyo library library runtii waxa weeye waa goob aad iyo aad u qiimo badan weeye waa goob waxbarasho waa goob kulan waa goob aqoonyahan waa goob runtii gaar ahaan baynu u baahanayno ku waayo caruurteena iyo dhalinyaradeena wax laga yaaba 50% gurigooda inaan waxba ku akhrisan karin ee suurtagala marka waxay siisaa fursad caruurta ka soo jeeda gurigaas oo kale meel ay wax ku akhristaan oo aqoontooda ku kororsadaan laakiin munaasabadaasi soo dhamaatayna waxaa shahaadooyin lagu doonsiyay dadkii kaalimaha hore ka galay wax akhriska ee soo booqday rugta kutubta ee magaalada Berber iyo dadkii sida tabaruucaadka ula shaqeynayay rugta Sadiiq Carab Sulaymaan Telefishinka caalamiga Hong Cable TV magaalada Berber moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333